smaglada wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada sheeko kooban oo aan idin ka hayo ninkii aan dhawaan halkan idin ku soo gudbinay ee aan idin sheegney in haweeneydii saamaxaaskiisa loo yeeray inay aragtidii ugu dambeysay aragtay Alireza Akbari ee u dhashay waddanka Iran warbaahinta waddanka Iran waxay tabineysaa in Alireza Akbari oo u dhashay dalkaasi haystana dhalashada waddanka Ingiriiska in la daldalay waxaan laba maalin ka hor idin sheegney Alireza Akbari in haweeneyda xaaskiisa loo yeeray si ay la kulankii ugu dambeeyay ama aragtidii ugu dambeysay ay u la yeelato Akbari waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda waa wasiir ku xigeenka wasaaradda difaaca ee waddanka Iran 2019kii sidii aan barnaamijkii hore ku sheegney ayaa xabsi loo taxabay kadib markii dawladda Iran ay sheegtay in uu ninkani jaajuus yahay oo uusan ka turjumaynin danaha waddanka Iran wakaaladda wararka ee garsoorka Iran ee loo yaqaan Mizan ayaa ku warantay in Alireza Akbari la daldalay laakiin waxa xusid mudan in ayna sheegin waqtiga rasmiga ah ee Alireza la daldalay iyo sidoo kale to meesha rasmiga lagu daldalay midna laakiin wararka qaar kood ayaa sheegaya in habeenimadii xalay ta ahayd Alireza Akbari la daldalay sidoo kale to ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak waxa uu sheegay in xukunka dilka ah ee lagu fuliyay Akbari ku tilmaamayna mid fulaynimo ah oo wuxuushnimo ah oo ka soo horjeeda dhinaca bini'aadamtinimada isagoo ku eedeeyay rejiimka waddanka Iran sida uu hadalka u dhigay inay dhibaatada iyo uu ka dambeeyeen dawladda waddanka Ingiriiska waxay horey u cadeysay in mas'uuliyiinta Iran ay ka codsadeen inay sii deeyaan amaba xabsiga ay ka sii daayaan oo la saamaxo Alireza Akbari laakiin waxay sheegeen in aysan mida iyada suuroobin Iran waxa ay toddobaadkan baahisay muuqaallo muujinaya wax u muuqday in uu yahay Akbari waxa kale oo ay baahisay meesna wakaaladda wararka ee dhinaca garsoorku in Alireza Akbari reerkiisa lala kulansiyay kulankii ugu dambeeyay Mizan waa wakaalad ay leedahay waaxda cadaaladda ee waddanka Iran ama garsoorka waxaana inta badan lagu baahiyaa muuqaalada la xireera waddankaasi caadiyan daldalada kala duwan iyo dad xukuma kala duwan lagu ridaaya ka dhaca maadaama oo cid kasta oo ka soo horjeedsata maamulka dawladda iyo hoggaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi Ayatollah Ali Khamenei aysan marnaba seeftu gafin taasi oo in badan caalamku u cambaaray wadamada reer galbeedka sida Mareykanka ayaa arintan si weyn u cambaareeyay dawladda Ingiriisku waa ay cambaareysay waxayna u rajeeyeen reerkii Akbari in uu samir ay helaan iyagoo sheegay inay garab istaagayaan ama ay garab istaagi doona arintani waxa ay imanaysaa iyada oo maalmo ka hor ay dawladda Iran ama 12kii bishan ay baahisay in Alireza Akbari ay reerkiisa la kulansiyo barnaamij ay warbaahintu tabisay oo ay ku sheegeen codad la sheegay Alireza Akbari gaar ahaan BBC-da qaybteeda Parisia ayaa waxay ku sheegeen cod oo u soo gudbiyay ama ay si hoose ku heleen oo uu cabanayo uu leeyahay waa la qasbay waa la jir dilay waxaa la igu qasbay in arintaas iyada ah aan qirto ama dambiye aanan lahayn aan qirto arintan ayay dunidu maanta si weyn u hadal haysa arintani waxa ay noqotay in wadamada reer galbeedka oo markii horeba Iran eedeymo kala duwan u soo jeedin jiray haddana ay maanta si weyn warbaahinta reer galbeedku u dhaleecaynayso tallaabooyinka noocaasi oo kale ta Iran dhankeeda waxay sheegtay cid kasta oo isku dayda jaajuusnimo iyo in ay ka hortimaado danaha waddankaas in ay iyaguna waajibkiisa marinayaan ninkan asal ahaan Iran buu dhashay laakiin waxa uu double citizen ama dhalasho labaad ayuu haystay oo waxa uu ka haystay waddanka Ingiriiska in muddo ay arintiisu socotay xitaa madax furasho iyo dawladda Ingiriisku isku dayday inay ku sii deeso ay dawladda Iran arintaasi maadaama ninkan dhalasho British ah haysto laakiin waxba kama suuroobin arintaasi ugu dambeyntiina
علي رزا أكبري ولا دلدلي ولا دلي هالكاس أي نهوشيسو كسور رمات تاني يقول أنت دم به قد ما هتسبتين.